sanad guuradii 62 ee dhowr maalmood kadib wadan ugu soo haysa 12ka abriil dabaldegeedii ayaa la siyaasadeynaya waa la diidayaa qaar baa waxay leeyihiin ha la joojiyo oo yaa iyaga yaa siiya awoodda taliska xoogga dalka soomaaliyeed waxaa la aasaasay 12kii abriil 1906 taariikhday ku qoran tahay waxaa lagu aasaasay 4 horin oo min boqol ah waagaas la aasaasayaba waa jireen siyaasiyiin iyo shakhsiyaad diidayo dhahayayaan la aasaasay magacyadooda sheegi maa laakiin waa naqaanaa waa la diidaya weligeed nin da'yar allah u naxariisay jeneraal daa'uud cabdulla xirsi ayaa loo dhiibay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed wuxuu gaaray waad ogtihiin libaaxyada afrika in la yidhaahdo taariikhdaas iyo sharafka iyo karaamada xoogga dalka soomaaliyeed yaan la xusin yaan la xasuusanin anigu waxaan u arkaa qarandiidnimo xoogga dalka soomaaliyeed waa kuwa ilaaliya dastuurka iyo xuduudaha cirka iyo dhulka iyo badda waxaa la arkaa hadda ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed oo dib u soo noqday oo dhismaya oo qalabaysan oo tababaran oo ay hogaaminayaan dhallinyaro wax u soo bartay difaaca qaranimada iyo midnimada dalka soomaaliyeed marka ugu horeysa fursadan ayaan ka faa'iidaysanayaa inaan hambalyo u diro taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed taliyaasha ciidamada dhulka badda iyo cirka qaybaha hogaanada guutooyinka gaasaska saraakiil xigeenada saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda iyo qaxaa qoysaskooda munaasabadaas awgeed hambalyo ayaan u dirayaa ilaahay sanadkan sanadkiisa kuwii nabad iyo bashbashay barwaaqa ku gaara allah naga dhigo ciidanku muxuu u dhismayaa war ilaahay ku dhaarshee miyaan la xasuusnayn in golaha ammaanku mar dhow ansixiyeen in ciidamada soomaaliyeed ay amniga dalka la wareegayaan 2024 maxay u go'aamiyeen haddaanay arkaynin inaan ciidamadeennu awood u lahayn dalka inay la wareegaan amnigiisa golaha ammaanka qaramada midoobay go'aankaas ma gaarin waxay arkeen ciidankii oo dhismaya waxay arkeen xoogga dalka oo awooddii uu lahaan jiray soo ceshaday waxay arkeen tayada ay leeyihiin markaasay aamineen inay la wareegi karaan amniga qaranka sanadka 2024 dad ka masayrsan oo ay la xun tahay sharaftaa soomaaliyeed ayaa waxay la soo taagan yihiin 12ka abriil ee farmaajaa raba inuu ka dhigo 12ka Oktoobar war waxaas maxayeen ciyaaro suuqnimada 12ka abriil yaan lagu khaldamin waxaa la xusayaa aasaaskii xoogga dalka soomaaliya waxaa la xusayaa sharafka iyo karaamada ay leeyihiin waxaan xasuusanaynaa taliyihii ciidanka xoogga dalka soomaaliya dhisay jeneraal daa'uud cabdulla xirsi waxaa diidan marka 12ka abriil in la xuso sow lama dhihi karo jeneraal daa'uud cabdulla xirsi diidan yihiin iyo waxqabadkiisii iyo awooddii ciidanka uu ku dhisay sow lama dhihi karo maanta jeneraal odawaa yuusuf raagay diidan yihiin oo dhallinyar oo soo dhameeyey tabihii iyo waxbarashadii dagaal iyo ciidan ee adduunka ka soo qaatay shahaadooyinka ugu sarreeyey eed aragteen waxa uu qabanayo arrintaas in laga fiirsadaan rabaa soomaaliyay kuwa raba inay siyaasad ka dhigtaanna waxaan rabnaa iimaanka allaha geliya in laga celiyo waxay ka qaadi karaan ma jiraan ma jooji karaan xoogga dalka soomaaliya ilaahaa sharfay ummaddiisaa rabta shacbigiisaa raba madaxweyne farmaajo waa uga mahad celinayaa inuu heerkaa gaarsiiyey asagaba waxaa lagu haystaa muxuu heerkaa u gaarsiiyey ciidanka
madaxdi ka horeysay ee labadii dowlo iyadoo daymankay ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda lagu leeyahay meesha ka tegaya, muwaadinkii wax u qabanaya ummadda marka in la jilaafo, lugta la jiido, Soomaaliya dhaqan aada u xun waaye inaan iska dayno ama la iska daayan kusoo jeedinayaa.